سير فرر سبي إن سوقي دا سما اللان الباب دا لسوق اللابا هيا وحا وكرا عيمان تا مقالا هرقسي عاصمة دا سما اللان كاسي وكرا ستي سريفكا لعكتا دولار كامريكان كا عبد الناصر كران هيا هرقسي وربحين تاسي نوقا صدري وعن مقالا دا هرقسي ما تا كدا عيم ظهرات بالغران ولقا صور شدو سيقر الكباسيني وإن مدابا كتاقنا بالكا yadoodoonaha si ay gudahaanba isku soo baxeen gudahaanba magaalada Hargeysa suuqyada waayeen iyo gobnimo iyadoo dadku ay ku dhawaaqeen dhan ku dhigiyo ay kaga soo horjeedaan sixibararkaasi in mudada dadka haystay iyadoo dhowr jeer oo horaba dawladdu ay soo saartay amaamul ama qodobo ay wax kaga qabanayso in sixibararka lagu joojiyo ayaa gudahaanba noqday kuwo aan lagu guuleysan oo hadda marka mar walba soo laba kaleeyay sarifka iyo oo halkiisii dib ugu soo laabtay iyadoo magaalada Hargeysa guud ahaanba suuqyada guud ahaanba raadada loo laabay waxaa markii dambe soo gacay ciidamada amniga oo uu koobayay oo guud ahaanba lagu soo dhoobay goobaha kala duwan ee magaalada iyadoo dowladuna ay sii wadeen mudaharaadka ay kaga soo horjeedaan waana xukuumadda baaqiya kala duwan ay ugu jeedinayeen in sirriga iyo sarifka hoos loogu dhigo isla markaasina waxayna sheegeen inay sirdurkaasi guud ahaanba taabtay bulshada dadka deegaanka haweeyaanin waxaan ku hadlaynaa dadkan meesha isugu yimid sixir bararka ka jira xaaladda xaalad dadku waxay ku dhacay sixir barar aan la maleyn karin qof kasta oo wax uu ku yiminayo xoolahi iyo hantidiisi ma garan karo waxa weey waxay noqonay dad diiday lacagtoodii waxaana mas'uuliyadda ka koowale xukuumadda oo ummadan hoggaanka u haysa waxa uu loo baahan yahay inay ummadu ka hadasho yani xaaladda dhabta ay halkan isku keento waa dhibaatada ka uu sameeyay sixir barar waxa iga filantoodu uu ku jiray maasadii duufaan ee xasan gelay uu lahaa ummadan u doodayadaan u diranahay dan yar taa la dhibayay yad dib shirkaan u hiilay kaydeen ku leeyin anaga u daba gali maasadaas ay iga filan waxa weey dareenka maalinta abwaan ku qabay ayaa maanta taagan ummadu waxay u baahantahay inay dareenka qaadato wixeeda ay wax ku fasho yaani hantida kaliya ay leedahay wadanku muxuu wadanku yahay waa inuu lacag leeyahay waa inuu ciidan leeyahay waa calaamadaha wadan weyn tiiba meesha ka maqan tii lacagta ka baxaysa geemkaasi jira yaani wax lay lacagta leeyahay jaadka Itoobiya inooga baxla ayaa hantideeni oo dhamee ay ku maqan xukuumadu waxa loo baahan yahay istaraatiijiyad ka keento gudoomiyaha banka maqlay oo shalay toro radio Hargeysa ka hadlaya oo hortagay golaha guurtida wuxuu iska leeyahay dadku burumbagaadhay wadan war adiga hoggaankii ummada burumbagaadha ma wadaana nolol dhaba xaqiiqada ay dadku ka hadlayaan yaani duruufta jirta ay ka hadlayaan waxa weeye dadka aan xaqiiqada ka hadlayn ee noocaas kaga hadlaya kula burumbagaadha jirta sixir barar ma jiro ayaa ummadan hoggaan u ah intaasan ku soo gaabay asalaamu calaykum waraxmatullaahi bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maanta ka hadlaynaa doorkii aad u kacay iyo meeshada iyo kacday dadkii masdan yarta aha sababahan meerada aan xunay waxa kamida in dollarkii uu kacay waxa la wax lagu iibiyo iyo waxa la kala siistay aanu jirin maalin bal lagu oranayo intaas ay la yiri 800 ka tanbo aha 800 maraya kolba qof uu qiimo iska goosanayo waxa la leenahay xukuumadda maanta jirta shalay toola marka timaadeen inta qiimo dollarku aha waa la ogaa maanta halku maray waa la ogaa afkiina waa ka xidhan kama hadlaan dadkan idinka ka masuula waxaanu leenahay adeer hadii aad idinku aad maxay ahayd ee aan waru haynin magaaladii Hargeysa ee dad wadankaba waa lagu dhex baqteeya idiguna baabuur qaali aad wadankii ku dhex wadataan madaxweynaan halkan ugu la hadlay wax leeyahay madaxweyne dadkii ku doortay dabka looma shido dad badan Cabdinaasir Maxamed Xasan Telushka Caalamiga Afrika TV Hargeysa